sagaalka diseembar sanad walba maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa. waxaana gurdhow falanqayn doonaa xaaladda soomaaliya ay uga jirto doorka la dagaalanka musuqmaasuqa, balse waxaan ka hormarinayaa war saxaafadeed ka soo baxay ergeyga qaramada midoobu qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey horumarka dalka uu ka gaaray xoojinta sareynta sharciga iyo sidoo kale dhisidda hay-ada daahfuran oo lala xisaabtami karo. waxaana uu hoosta ka xariiqay la yiri James Swan, wakiilka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, muhiimadda ay leedahay in la sii wado ka shaqaynta howlahaasi. war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu yiri musuqmaasuqu wuxuu caqabad weyn uu ku yahay horumarka, wuxuuna wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda nabadeenta iyo dib u heshiisiinta, wuxuu baabi'iyaa kalsoonida dadweynaha, wuxuuna daciifiyaa awoodda hay-adaha dowladeed ee wax u qabashada dadweynaha, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay xafiiska ergeyga ama wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. iyadoo taa laga duulayo ayaa qaramada midoobay waxay aad u dhiirigelinaysaa saxiixii uu dhowaan madaxweyne cabdulaahi maxamed cabdulaahi farmaajo uu siixay hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo diyaarinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu raaciyey James Swan, waxaana uu ku tilmaamay in tallaabooyinkaas oo idil ay yihiin kuwo horumarneed. haddaba markii aan u soo laabanno xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto, iyadoo aan ogsoonahay in sanad walba qiimeynta ay sameyso hay-adda caalamiga International Transparency ee kaalinta ugu hooseysa Soomaaliya ay ka gasho wadamada la dirira musuqmaasuqa, ayaan waxaan eegi doonaa iyadoo ay jiraan dadaallo xooggan oo ay dowladda ay sameyneyso oo ay ka mid yihiin in hay-adaha caalamiga ah gaar ahaan World Bankiga IMF-ta ay Soomaaliya ay ku tilmaameen in dhaqaalaheeda uu horumar fiican uu sameynayo, hannaanka deyn cafintana uu meel wanaagsan marayo. xaaladahaasi waxaan ka wareysan doonaa doctor Xasan Sheekh Cali oo arrimaha Soomaaliya aad u darso si fiicanna ula socdo. waxaan marka hore weydiiyey bal xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto iyo heerka la dagaalanka musuqmaasuqa ay ka taagan tahay. bismillahi raxmaan raxiim. marka hore waxaan rabaa inaan qeexo ama dadka u cadeeyo waxa la dhaho musuqmaasuq. musuqmaasuq dadku waxay u yaqaaniin dowlad xafiis ay leedahay nin fadhiya oo nin u yimaado oo waqad oo rabo inuu u saxeexo ama wuxuu lahay shaqo uu lahay adeeg bulsho oo qofkaan lahay loo qaba waayo oo la meermeeriyo si lacag looga qaato, ama nin duule ka socda oo inta meel tegay canshuur dadkii uu ka qaadi lahay kii canshuurta laga qaada la isagoo iishiyan oo dhahan maya intaan dhiima intaan dhiima markaa lacagta dowladdu meesha ku baaqato. dadka soomaalida musuqmaasuq saasay u yaqaaneen, laakiin musuqmaasuqu wuxuu kasoo bilowdaa guriga aabuhu ilmaha uu dhalay, hadday wiilal yihiin hadduu u kala eexanayo, hadday gabdhay wiilal yihiin hadduu wiilasha hor marihaayo gabdhaha ka tegaayo, hadduu laba xaas leeyahay oo labada xaas midna xoolo siyahay midna ka tegaayo, musuqmaasuqu mahaasuu kasoo bilowdaa. mise kale haddii loo dhigo musuqmaasuqu waa injustice, waa cadaalad darro, waa dulmi waayo. haddii lasoo gudbo dowladnimada loo yimaado sax waaye, bini aadmigu oo fikiraan ka hadlaya, bini aadmiga fikiraan ka hadlaya, soomaali kama hadlaya, bini aadmiga fikira waxay ogaadeen inay lama huraan tahay in la sameeyo maamul dowladeed. marka maamul dowlad marka la sameeyo waxaa la rabaa waxyaabo waxaa jira maamulka dowladda dhisaaya oo xoojinaya iyo waxyaabo maamulka dowladnimada duminaya oo baabi'inaya. markaasaa waxaa la ogaaday maamul dowladeed in la sameeyo waa dhib badan tahay, laakiin haddii la sameeyo waxa ugu horreeya cadowga dowladnimadu ay leedahay oo ugu horreeya waa musuqmaasuq. musuqmaasuqu marka haddana dadku waxay usii yaqaaniin marka la joogo dowlad nin xafiis fadhiya oo khasnada oo taala xafiiskiisa lacag dowladdu leedahay lacagta kala baxaayo oo jeefka kula sharaxaayo yaqaanin musuqmaasuq. ama nin dikidi kala soo degay konteenaro alaab ku jirto oo markii la canshuuraayay ninkii alaabta iskalahayay dilka canshuurta ka qaadaayay ay ku heshiiyaan ninkan canshuurta laga qaadi lahaa inaan laga qaadin oo wax laga qaato saasku u kala baxo maya. sidaas maaha musuqmaasuq, saas maaha musuqmaasuqu, saas waa ka ballaaran yahay musuqmaasuqa. waxaa ugu daran musuqmaasuqa siyaasiga ah oo awoodda siyaasadda laftigeeda soo gelaya. tusaale ahaan Soomaaliya waxaan ognahay
markay dawladda ahaydna waa u laaban doonaa markay hadda duntay waxa la dhahay hal la soo dhiso dawladnimadii Soomaaliya oo hal lagu soo dhiso mataqaana baarlamaan baarlamaanka markii loo baado waxa la dhahay waxa soo xulaya odayaal dhaqameedyo odayaal dhaqameedyaduna markii ay soo xulayaan wiilasha ay adeerka u yihiin kuma soo xulaan si daacada oo uma soo xulaan yaa dawladnimada loo diri karaa yaa hadii la diro oo xil dhibaan laga dhigo oo ogolihii shacabka hadduu tago yaa dawladnimadii ka saaya xataa isu fiican kelima yaa yaqaan oo hadduu xafiiska tago oo dawladdii la noqdo yaa dawladnimada ka saayo kuma fiiriyaane sida ay u kala xigaan wiilashii kulli adeerku yihiin siday u kala xigaan iyo si hadinka ugu soo dhuuntaan iyo sida gacmahoodu isu dhaafaan meel mugdi ah ay ku soo bilaabanaysaa waa musuq maasuq waa laga soo gudbaa golihii baarlamaankii la isu imaaha baarlamaankii markii la isu yimaado haddana waxaa la gelaa doorashadii madaxweynaha madaxweyneyaasha nimanka oo kandidaatka ah oo madaxweynaha u sharaxan haddana waxay la macaamultamayaan kuwii odayaashu lacagta kasoo qaateen oo musuqa kusoo baxeen ah xil dhibaana ah isla ayagii laftigooda ayaa haddana habeen madow dad ninkii rabaa madaxweyne iyo haddana ninkii ah haddana gacanta isdhaafaysaa qaarkoodna wixii la yimdaynaas oo gudahaynaa saas nin habeen madow madaxweyne isu sharaxnaay oo lacag laga qaatay ayaa mugdambe talada loo dhiibaa kii talada loo dhiibay isaguna wuxuu rabaa lacagii oo lagu soo qaatay iyo musuqmaasuq ahay iyo dadka uu kasoo qaaday iyo dadka asoon madax noqonoo jagooyinka c e d a wuxuu leeyahay hadana madaxweyne noqda wasiirka maaliyaddan kaa dhiga lacagtaada mahasaadka helihee lacagi sii duqa magaaladan kaa dhiga lacagi sii mahasaadka helihee dekedaan kuu diiba lacagi sii marka mahasaadka helihee agaasimaan kaa dhiga lacagi sii mahasaadka helihee saasaa haddana lagu noqonaa haddana waxaaba la dhuwaya xataa ra-iisul wasaarenimada iyo xataa nafteeda waa lamid noqotay ninka madaxweynaha raba inuu noqdo ee lacagta dhiibaya oo xildhibaanka siinaya waxaa asagana lacag siinaya nin raba inuu bilidaa xasan waa gartay marka intaasoo idil markaa kasoo waxaa imaanaya marka dahool hadhowto marka waxaa imaanaya meeshi haddii la kabsado waxaa imaanaya markaas taliyaha ciidanka waxaa lagu magacaabaa musuq maasuq agaasimaha waxaa lagu magacaabaa si aan sax ahayn guddoomiyaha waxaa lagu magacaabaa si aan sax ahayn wasiirka waxaa lagu magacaabaa si aan sax ahayn marka dahool seestab wuxuu noqonayaa seestab oo isaga danba geligiisuba aana sharci aan ahayn marka nidaam oo saas ah ini maayo in uu suurtagalna ma aha inuu la dagaalamo musuq maasuq marka laakiin isbedel soomaaliya haddaan usoo laabana markaas soomaaliya intay sidaas ka gudubtay oo gudaha iyo lacagta iyo kala gadashadii kasoo bilaabanaysay oda dhaqameedka kuna dhimaanaysa madaxtooyada intay ka gudubtay ayaa waxay maraysaa in la dhaho wadamo kaloo shisheeyaba inay yimaadiinoo adiguna ay musuq maasuqaan waaaaaa dowlada soomaaliya waali liyo meel baa hebel baa iskale wixii dhamayba marka dowladda soomaaliya ama soomaaliya iyo waxaa lamida oo qurunka iyo qashinka iyo leeluushka iyo wax kala qaadashada iyo qashinka ku shaqaysta lagama yaabo in musuq maasuq laga dagaalamo lacinu musuqa yaa la dagaalamaya kii la dagaalami lahay laftigiisaaba xafiiska musuqu fadhiye marka somaaliya dadka soomaaliyeed waxaa la rabaa marka hore inay fahmaan dowladnimadu dowladnimadu ma aha wax kursi lagu fadhiisto ama xil dhibaan ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir ama maareeye ama agaasime ama jeneraal ama taliye xafiiska in la fadhiista ma aha ee waa in dad nadiifa xafiiska fadhiistaan kadibdoctor xasan waan gartay hadalkaaga si fiican aan u fahmay loogu talagalay inay dowla qabato aadan kuu fahmay marka waxaan kaa rabaa maadaama maanta ay ku asteysan tahay 9ka December loona asteeyey maalin dunidu oo idil lagala diriro musuq maasuqa hay-adaha caalamiga ee arrimahani baara sida international transparency oo kale sanad walba soomaaliya kaalinta kuwaad ay ka geliyaan waddanka uu musuq maasuq badan haddana dalka isbeddel ayaa ka socda sidaan wada ogsoonnahay oo dowladda haatan jirta tallaabooyin horumarineeda qaado oo dhanka musuqmaasuqa madaxweynaha wuxuu saxiixay sharcigii la dagaalanka musuqmaasuqa dhaqaalaha dalka world bankiga iyo i m f t iyo way ammaanaan inuu sare u socdo marka waxyaabahaasoo idil soomaali isdhihi karo soomaaliya isbeddel ayay ku socotaa marka la eego dhanka la dagaalanka musuqmaasuqa inaysan soomaaliya horumar ku soconayn wax ku socon qof kastoo soomaaliya ujeeda wax warantada lagu qorna wax ka dirmale nimankaas oo
wadanaha dhahay waa siixno wala xaalad sameeyna wax ka jira inay si jirwaal u biyo waa taasa afar sanadkii afaraadan ku jirnaa miisaaniyada dawladda lama xirin xisaabiyaha qaranka wuxuu soo saarayna waa ogid oo waxaa la dhahay xafiiska madaxweynaha laftigiisa ama xataa malaha la dhahay ogitir male xafiiska madaxweynaha ogitir male xafiiska ra-iisul wasaare ogitir male marka meel xafiiska madaxweynaha aan ogitir lahayn wax ka jira ma jiraan dadka yaari lagu goynina anaga waxaan rabnaa inaan xaqiiqadana midda kale seestanka laftigiisa aad leedahay wuxuu la dagaalamaa musuqmaasuqa isaga laftigiisa ku dhisan musuqmaasuq marka seestam isaga laftigiisa ku dhisan musuqmaasuq sow kula dirraa musuqmaasuq oo ka soo bilowda oda dhaqameedka xataa ku ogtaha saadkan konton iyo kowdi oo soo duuraya xildhibaanka konton xildhibaanadu dadka iga xariisaay inta qaataan oo meel geystaan oo lacag seenay dheer anuu ka loo xuray marka seestam isaga dhan min awaliyi ilaa yaa-iyo isaga dhan koratida oo musuqmaasuq ah waa garta laakiin doctor xasan marka eegno hadda sida marka la eego maaliyadda oo kale hanaanka maaliyadda waad ogtahay hanaan deen caafinaad socdo World Bank IMF mar walba warbixinay soo saaraan ay leeyihiin dalka dhaqaalihiisa waa uu kordhayaa arrintaasina ma ku iman karto iyadoo weli musuqmaasuqa sidiisa uu jiro marka haba yaraadee soomaali is dhihi karo dowladii hore marka loo eego isbedelaa jiro ma ima qashaa aad weyn caalamka aan ku noolnahay 193 dowladood oo xor ah ayaa dabcada qurumaha ka tirsan iyo falastiin oo goobjoog ah 194 dowladood waan gartay ma jiro waddan afar miisaaniyadood inta la ansixiyay miiska ay saaran yihiin oo layska ansixiyaa miisaaniyadda ee wixii lagu isticmaala iyadoo la ogeyn 2017-kii 18-kii la ansixiyay 18-kii wixii lagu isticmaala aan la ogeyn 19-kii la ansixiyay 19-kii sida loo isticmaala aan la ogeyn 2020-kii la ansixiyay oo lacagta layska ansixiyaa xataa soomaaliya wixii ma kari la'dahay ama rejiimka ka jira wuxuu kari la'yahay lacagtii golaha shacbiga loo saxiixay ee la yidhi budgetkaagi waa kana siday u soo isticmaaleen inay soo sheegaan niman kari la adeer meeshaas wax saxan kama jiraan nimankan World Bank iyo IMF tana qorshe kale wataano waa nimanka waddankan marka hore dubiyey howlo kaleoo ayaga u gaara iyo projectyaal kaleoo waaweyn oo dalkan la rabo inuu kala gatay wataa intaa shaqadeenna maahane midda waaqaca oo ka hortaan sheeg xaqiiqda ku aragtay xafiiska dowla oo soomaaliya ku yaala saakay oo nadiifa kaawe midda kale horta caawa soomaaliya maxamara iyo dhagxaanta la dhigamaya dalka soomaaliya awe dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa inay joogto customka ku yaala lowi cadda inay joogtaa loo baahna iyo dublin oo dalka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya bad iyo mar ay joogtay horta dowlad lala xisaabtamo oo miisaan la geliyo oo inay saxanta inay khaldan tahay soomaaliyaba kama jirtee waqtiga dadkaa ka qaadan adiguna iska qaadin soomaaliyana lalama dagaalamayo musuqmaasuqna waa sii jiraa waana sii joogaa xoolo umadana waa la dhacaa midda kale waxaa musuqmaasuqa oo adiga lacagna u socotaa degooyinka safiirnimada marka la bixinayo taliyanimada marka la bixinayo agaasimayaasha marka la bixinayo guddoomiyaha marka la bixinayo ma waxaa lagu dhiibaa cadaalad musuqmaasuqa hooyadiis waa kaasaa golaha shacabiga loola dagaalamilaya caawa war waxaa ma jiraane wadanka dhawaab musuqmaasuqa waxooda ha kaftaane adeer faraxi kaftaane ilaahay duule saxa u keen tir xasan waan garta marka ugu dambeen sidee la u gudbi karaa marka musuqmaasuqan soomaaliya ragaadiyey oo sanad walba kaalinta kuwaad laga geliyay wadanka ugu musuqmaasuqa badan adi ahaan adi waa aqoontataasi waa sahal taasi waxaa la rabaa ku horta inta dadka soomaaliya dad aqoon leh oo wax garta ay ka noqahayaan oday dhaqameedyada dowladdan waxaa la dhahaa dowladdii oda dhaqameedyada waahay oo 1300 maqaani wixii iyo kara la kuriday waxaa la horta odayaashaas horta inay ilaahay ka cabsadaan oo odayaana saxan noqdaan beelahana waxaa laga rabaa inay yeeshtaan hogaamiyaal dhaqan oo xalaal ah oo aan weynashooda ka qaadanayn leelusha fiiri beelihi ood hogaamiya dhaqamoodyadii oo magacooda wax lagu soo dhisaayo oo wax soo sheexiahay aan leelush ka qaadanayo oo musuqmaas ka shaqaynayo haddaan meeshaas laga soo jiido oon ciribtaas laga soo goyn oo aan xagga laga soo qaban musuqmaasuq waa socaa waxaa kaleeto idee loo baahan yahay dadkan inka baxa oo lacagaha ka soo qaabta dowladaha shisheeye ee doorashooyinka maal gashanaya ayagana waa ina qabtaa haddii kale wax wadankan wax ka dhacaya ma jirto dowlada ka imaame waana la isdilaa goobkanana soconay wadankana waxaa laga dhigay n g o soomaaliyana wadanka ugu hoosay aanaysaa oo musuqmaasuqa siday tayna sii aanaysaa dadka waqtiga laga qaaday intay dadku caqli ka yeelahayaan ay xaqooda ka dhalayaan wadankana waxaa loo baahan yahay inuu ka dhasho resolution ama kacaan oo maa kii askartoo kale maa sawir shaqaafiya loo baahanyahay kacaan oo xagga dhaqan
dhaqanka iyo fikirka dadka aad loo baahan in la bedelo. Dadkan dowladnimo kama soo dhowa, mas dadkan dowladnimo si u shaqeyso iyo sida Soomaali u rabo inay dowlad noqotore marka hore ayba taataa fikirka yiri dowladdan waa dowlad iska deelaysan, iska carqisa kooban yahay, magacyada dhan wax lagu dhaca waaye, ama dibadda macaawina uga qaado, ama cashuurta dibadda ku dhaca, ama cashuurta dadka xamarka guryaha kala galayaan ku dhaca. Waxaas dowlad maaha, maamulna maaha. Musulmaasuna lama dagaalami karaan markii oo dadka Soomaali wacyiga leelo oo dowladnimo rabaan aan gaarsiin.